waxaynu u baahanay inaynu masaajidda ku xidhanno waxaynu u baahanay inaynu wacdiga dhegaysano waxaynu u baahanay jadwaladeenna iyo timetable-keenna inuu ku darsanto saacadaad ilaahay u gaar noqoto wardidid saacadaad wacdi dhegaysatid saacadaad diintaada iyo caqiidadaada kororsatid saacadaad islaamnimadaada baratid walidaalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidku ku wacdiyi jiray oo suuqu ku wacdiyi jiray oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray oo meel kasta wacdigu uu ka socday suuqu soo maray xadiiskii saxiixa ku yaallay dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo bakhtiyey intuu nebigu dhegta qabtay waa orgi yaroo dhukan dhaga yaryar intuu qabtay buu wuxuu yidhi kan yaa dirham siistay waxay idhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo cidna kan dirham siistay buu war yaa dirham siistay buu nebigu ku celinaya markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu yidhi haddaba yaa bilaash ku qaadanaya yaa kan bilaash ku qaadanaya waxay ugu jawaabeen ilaahay rasuulkiisiiyo hadduu noolaan lahaa buu muciib yahay ayuu mid ceebayay innahu asak bay idhahdeen waa dhukan yahay orgii buu marka horeba ahaa xoolaa dhadigaa la jecel yahay kani waa marka labaadee ceeb buu leeyaho xataa orginimo loola hadhaya maaha oo qiimihii in xoolaa lagu darsado wax ka dhala maaha saa daraaddeed waxay idhahdeen marka horeaba asak iyo aanu qiimo lahayn ee kii oo bakhtiyey maxaa lagu falayaa dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa addunya kullaha daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystay iyo waxaa wadaan oo dhan haddii la isku daro adduunkaynu mashquulku u dhahay orgigaa bakhtiyey waa ka liitaa buu nebigu yidhi yani wuxuu nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi ul dhulka ku xarariiqay nebigu xadiidka imaamu axmed baa soo saaraya dabeetana wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam استعيذوا بالله من عذاب القبر استعيذوا بالله من عذاب القبر استعيذوا بالله من عذاب القبر وار إلهي كم مغنقل عذاب القبر قبل نبي إلهي كم مغنقل إلهي كم مغنقل إلهي كم مغنقل waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogo inaad wacdi u baahanto xabaalaha in laysku wacdiyo oo suuqa laysku wacdiyo shaqada laysku wacdiyo oo masaajidka laysku wacdiyo waayo nafta bini aadamkaa tadabdub badan bini aadamkaa weecweecasho badan bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay sidaa ogeed waana kama maarantid waana marnaba kama maarantid haddaad wadaad kitaaba soo akhrisay tahay waxaad u baahantahay waana iyo wacdi inaad dhegaysato haddaad oday tahay waxaad u baahantahay waana iyo wacdi inaad dhegaysato dad dhallinyaro tahay waxaad u baahantahay waana iyo wacdi inaad dhegaysato waayo qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo walidaalika waxaynu isugu imanaynaa goobaha kani wuxuu yahay inaynu waana dhegaysanin